qodobka koowaad uu ku bilaabayo wuxuu yahay qodobka 8-aad ee ka hadlaya xasaanada xildhibaanada golaha shacabka. Fakradiisa 3-aad waxaad ku sheegteen xasaanada xubnaha golaha shacabka waxaa laga soo saarayaa xeer gaar. Xeerka marka kuma cadda cidda soo saaraysa, waxaan qabaa marka meeshaas in lagu siyaadiyo golaha shacabka inuu yahay cidda xeerka soo saaraysa, si hadhowdii aan meel kale noololo aadi. Qodobka 16-aad ee ka hadlaya xilwaayadda guddoomiyaha golaha shacabka iyo labadiisa ku xigeen, fakradiisa 3-aad dabcan waxaa soo qaadateen ereyga mooshin. Mooshinka marka ma ahan luuqad Soomaaliya, marka anigu waxaan dhihi lahaa soo jeedin ha la yidhaahdo. Soo jeedin, kadib markaas baraakadka ha la furo, ha la geliyo kelmadda mooshin. Dabcan isla farqada 5-aad ee qodobkaas sida uu u qoran yahay ayaa saxa, marka waxaan qabaa in saas loo waafajiyo. Fakradda 5-aad isla qodobkaas markii laga hadlayay guddoomiyaha, markii mooshin laga keenay shir guddoominta, wuxuu leeyahay wuxuusan guddoominaynin guddoomiyaha maalinka codaynta, laakiin inta doodu socoto guddoomiyaha isaga shir guddoominaya. Meeshaas marka waxaa ka imaan karta conflict of interest, marka waxaan qabaa baldib in loogu laabto. Yacni guddoomiyihii, tusaale ahaan, sharciga horta waxa loo sameynaya qof ma ahane, waa sharci la rabo dadkan inuu kala hadlo. Marka guddoomiyuhu meeshaan fadhiya, haddii xildhibaankii ka doodayay meeshaan inta mikrofoonka soo istaaga eeddiisa u qaato, waxaa dhici karta guddoomiyaha inuu yidhaahdo waraa fariis codku waa kaa xiran yahay. Marka meeshaas waxaan qabaa in siday u qoran tahay, waxaan u malaynaa sidii xeeroosaadkii hore u qorneyd, xoogaa waxbaa ka bedelana, bal hadlays waafajiyaan dhihi lahaa, iyadoon lagu tarax tegaynin sidii ayaama dhowey dhacaydoo kale, oo iyada ruuxeeda guddoomiyihii awoodihii uu lalahaa aan la laalin. Guddoomiyaha waxa looga hadlayo shaqadiisii sidii caadiga ahayd ayuu u gudanayaa, laakiin dooda marka arrinta mooshinka laga hadlayo keliya weeye waxa arrintu ay qusaydo. Marka waxaan qabaa meeshaas in dib loogu laabto iyada ruuxeedoo la fiiriyo oo la waafajiyo xeerosaadka sidii hore u ahaa. Waxaan kaloo qabaa isla qodobkan in lagu siyaadiyo faqra ka hadlaysa xilliga mooshinka la qabanayo. Mooshinka goormaa la qabanaa? Ma habeenkii la qabanaa, mase shaqadiisa shaqada qofku maasaba xafiiskiisii jooga ayaa mooshinka la qabanaa, mase sariirtaas uu jooga lagu geyna? Meeshaas aniga waxaan u arkaa annagoo ka cibro qaadanayna wixii aan soo marnaa hadda muddadii lasoo dhaaf, inay aad muhiim u tahay in lagu siyaadiyo faqro cusub oo ka hadlaysa mudana guddoomiye xilliyada la qabanayo mooshinka. Qodobka 12-aad isla xeerosaadka ka hadlaya xadidaadda fadhiyada golaha shacabka, fakradiisa 2-aad waxay ka hadlaya xilliyo waqtiyeysan. Marka waxaan la qabaa saaxiibadii soo jeediyey xilliyada salaada iyo qadada inay meeshaas ku caddahay oo xildhibaanku uusan iska bixin iyadoo xilligii la gaarin ama waqtigu intu ku dheeraada dadka qaarkood ayagoo khudbadihii muhiim u arkay inay dhegaystaan, in hadhowdii ay dhacdo inay inta iska baxaan wax muhiim ay dhaafaan amaba salaadii ay dhaafto qofkii uu ku nagaado kursigiisa. Isla qodobkan 12-aad faqradiisa 13-aad iyo 17-aad waxay ka hadlaya qaraamaad ku waajibaya xildhibaanka. Qaraamaadkaas ama lacagahaas qofka koraya laga qaadaya iyada ruuxeeda in la qeexo aaday ii sheeg munaasib u ahaaleen. Waxaan kaloo qabaa faqra cusub iyadan in lagu siyaadiyo oo qusaysa. Dabcan waa laga hadlay kooramka iyo sida uu ku buuxsamayay iyo xilliyada iyo waxaasoo dhan waa lasoo sheegay. In lagu daro faqra ka hadlaysa mudana guddoomiye xildhibaankii waa yimid, gurigiisii uu ka yimid, hoolkii shirarka uu soo galay, wuxuu diiday inuu saxiixo maxdarkii si kooramka uusan u buuxsan. Yacni dhowr jeer inagu dhaca, yacni 200 xildhibaana meeshaan joogta, 110 keliyahana asixi, intii kale waa diideen, oo waxayba diidan yihiin bashirkii inuu furo. Xildhibaanka marka yimaada maalin dhoweed saasoo kale la sameeyey banaanka, markii laga soo hubiyey liiskii 200 xildhibaana joogta gudihiina, markii la yimid 110 asixidaa la leeyahy. Mararka qaarkood waxaa dhacayda banaanka inta loo istaagay xildhibaanada laga loobin garaynayo oo la leeyahay asixixinina ama laabta la leeyahy. Faqrad ka hadlayda marka xildhibaanka inta yimaada diida inuu saxiixo kooramkii u buuxiyo, faqrad ka hadlayda ani waxaan qabaa in qodobkaas lagu soo daraa sagan. Qodobka 8-aad ee ka hadlaya daahfurnaanta fadhiyada golaha shacabka, dabcan miidiyaha marka laga hadlayo ama warbaahinta waxaa la yidhi go'aanka guddiga, yacni guddigu hadduu go'aan ku gaaro oo yidhaahdo hala saaro warbaahinta,
وأنا أقول لك أن أنا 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 guddiga ay ku qoran tahay go'aanka golaha in la yiraahdo oo ogaal la yara usleey ee isla qodobkaas faqriddiisa labaad waxa ku qoran qaybaha loo ogol yahay inay ka soo qayb galaan ee fadhiyada baarlamaanka qaybaha bulshada marka laga hadlay waa la qeexay culimada diin iyo aqoonyahanno dhalinyaro ee haweenka dhamaan kooxahaas oo dhan waa la sheegay marka waxaan qaba meeshaan maadaama dalku xisbiya aadayo waxaan qaba xisbiyadu qayb inay ka noqdaan oo ayada ruuxeeda lagu daro oo qaybahaas laga hadlayo ay noqdaan oo inta tii siyaasadeed oo jira weeye loo ogolaado ciiga ruuxooda inay fadhiyada baarlamaanka iman karaan ee qodobka 34aad ee ka hadlayo waajibaadka shaqo ee gudiyada golaha shacabka waxaa la yiri markii laga hadlayo go'aan qaadashada ee iyo soo gudbinta hindisa sharciyadeeda waxaa la yiri saddex meelo oo laba inay joogan waan mudan gudoomiye gudiyada shaqeeya aad ay uga warqabaan ee marka uu furmayo fadhiyada gudiyada ayaa waxa ba dhici karta 50% in la waayo boqolkiiba konton lagu daraa hal in la waayo ayaa dhici karta taas marka micneedu wuxuu yahay baarlamaanka aad deertaan ka koobnaa 275 ayaaba 50% mararka qaar loo weynayaa inuu furmo haddii la yiraahdo go'aan qaadashada sharciyada marka la soo gudbinayo waxay noqonaysaa suusaan ama saddex meelood oo labo micnaheedu waxay tahay hal gudiyo shaqeynaya lama arkin meesha marka waxaan qabaa waa la cusleeyay in la khafiifiyo oo laga dhigo 50% lagu daray hal oo 50% lagu soo celiyo aad iyo aad amaasanta